isagoo garab taagan Israa'iil. Guud ahaan dagaalka hadda ku bilowday duqeymaha u dhexeeya Tehran iyo Tel Aviv miyuu sii ballaaran karayaa? Dhammaan jawaabahaas iyo tafaasiil kale oo dheeraada ayaan doonayaa inaan warbixintan si gaar ahaaneed ugu dul istaagno iyo waxyaabaha ay ka yidhaahdeen falanqeeyaasha iyo warbaahinta gobolka. Hadda marka la eego Iiraan iyo Israa'iil oo markii hore ku dagaalamaya meel ka baxsan magaalooyinkooda ama wadamadooda, waxay hadda u muuqanayaan si toos ah labadooda inay u dagaalamayaan. Markii ugu horreysayna Iiraan waxay gantaallo toos ah oo ku wajahan Israa'iil ay tuurtay habeenna ka hor. Dagaalkan wax badan ayuu ka duwanaan doonaa midka hadda ka soconaya bariga Yurub, si gaar ahaaneed dalka Ukraine. Dagaalka Ukraine bilowgiisii waxaa la saadaalinaya in Ruushka si fudud ugu guulaysan doono, balse faragelinta Maraykanka iyo reer galbeedka iyo saanada military ee ay ku taageereen Kiev waxay xaaladda u muuqanaysaa inay sii adkaysay. Laakiin dagaalka bariga dhexe ma jirto cid loo saadaalin karo inay guusha raacayso. Maxaa yeelay waa lagu riiqmi karayaa jawiga juqraafi siyaasadeed ee gobolkana wax weyn ayuu ka bedelayaa. Mar walbana guusha waxaan rajaynaynaa inay gaari doonaan shacabka Falastiiniyiinta insha Allah. Kadib duqeyntii habeen hore ee Iiraan ay ku qaaday Tel Aviv, waxaa hadda miiska saaran jawaabaha suuragalka ah ee la bixin karo, iyada oo jawaab kasta oo Israa'iil ay bixin karta laga digayo. Kaligood ma ahan Israa'iil kuwa isku diyaarinaya dagaalka soo socda, ee waxaa isku diyaarinaya quwado kale oo waaweyn kana waaweyn labadooda, isla markaana aad uga fog bariga dhexe, kuwaas oo kale ah Ruushka, Shiinaha iyo Maraykanka. Quwadahan waxaa hubanti la'aan ah inay la kala safan doonaan Tehran iyo Tel Aviv. Mid walbaana waxaa kusii daba faylsan dowlado kale oo xulafo la ah, kuwaasoo iyagana dagaalka si toosa iyo si dadbanba uga qayb qaadan doono. Laakiin hal mid maanka ku hay: Maraykanka, Ruushka iyo Shiinaha inta is hor fariistaan, gantaaladooda iyo hubkooda nuclearka iskuma adeegsan doonaan si ay isu baabi'iyaan. Waxaa jira waxyaabo ay heshiis ay ku yihiin dowladahan, laakiin haddana si hoose la isku fahmi la'yahay. Tusaale ahaan, waxay heshiis ay ku yihiin in ay dunidan qaybsadaan, yacni ilaha dhaqaalaha iyo meel kasta, laakiin waxa la isku fahmi la'yahay waxay tahay yaa wax badan qaadanaya. Dhinaca kale, guud mar yar kooban haddii aan ku samayno macluumaadyada iyo xogaha ay daabaceen qaar ka mid ah warbaahinta reer galbeedka. Wargeyska New York Times aan ku hormarno, aan aragna aragtidiisa. Wuxuu daabacay in Ruushka hadda uusan danaynaynin in bariga dhexe dagaal uu ka qarxo, laakiin maxay tahay sababta Moscow aysan u doonaynin dagaalkan, iyada oo aan ognahay haddii bariga dhexe dagaal uu ka qarxo Ruushka inuu faa'iido u heli karayo, inkastoo khasaarana mar walba uu la kulmayo, maadaama uu ka qafiifin doono dhinaca culayska ka haysta reer galbeedka iyo taageerada ay siinayaan Ukraine oo aad looga mashquulo wixii ka dambeeyay 7 Oktoobar, isla markaana ay aad ugu mashquuli doonaan taageerada Israa'iil. Haddaba waa maxay sababta Putin uusan u doonaynin dagaalka bariga dhexe, iyada oo la wada og yahay inuu ka heli doono faa'iidada dhankaas marka laga eego? Dhinaca kale marka laga eego khasaare xooggan ayuu la kulmi doonaa. Dhinaca marka laga eego Ruushka, saaxiibka ugu weyn uu ku leeyahay bariga dhexe waa Iiraan. Haddii Tehran ay ku guulaysato dagaalka, faa'iidada ugu weyn waxaa heli doona Moscow. Dhinaca kale marka laga fiiriyo, Ruushka wuxuu xiriir dhow ula leeyahay Israa'iil, balse haddii Tel Aviv dagaalka ay ku guulaysato, shaki la'aan Ruushka khasaare ayaa uu la kulmayaa. Maxaa yeelay Israa'iil waxay meesha ka saari karaysaa maleeshiyaadka Iiraan ay taageerto ee gobolka ku sugan ee xulafada la ah Moscow, oo markii Bashar al-Assad la doonayay in la rido, Iiraan iyo Ruushka oo iskaashanay waa tii dadaal badan ay bixiyeen, halkaasina xulafo dhab ay ku noqdeen. Haddaba sababta Ruushka uusan u doonaynin dagaalkan si fudud waxaa ku qasbanaan doonaa inuu dhinac u la safto. Iiraan iyo xilligii Sofiyeedka waxay ahayd saaxiibka aad kugu dhow Moscow, Ruushkana muddo dheer, gaar ahaan tan iyo markii talada Kremlinka uu la wareegay Putin, wuxuu ahaa mid taageera Tehran. Sidaa daraaddeed, sidoo kale marka la eego Ukraine waxa ka soconaya Ruushka, noocyada kala duwan ee diyaaradaha dagaalka ayuu Iiraan ka helaa. Intaa oo kaliya ma ahana Iiraan iyadoo adeegsanaysa maleeshiyaadkeeda ku sugan gobolka, gaar ahaan kuwa Xuutiyiinta ee Yemen ka dagaalama, isla markaana fulinaysa danaha Ruushka, waxay carqaladeynaysaa inta badan in gacanka qaliijka isticmaala maraakiibta ganacsiga ee reer galbeedka. Haddaba haddii dagaalka uu weynaado kana weynaado heerka hadda uu taagan yahay, sheekada way weynaan doontaa, kumana ekaan doonto faa'iidada Ruushka iyo khasaaraha Ruushka oo kaliya. Dagaalkuna wuxuu isu bedeli karayaa mid ka weyn waxa hadda la saadaalinayo. Intaasi waa mowqifka Ruushka, balse muxuu noqon karayaa mowqifka Shiinaha? Sida la wada og yahay, aragtida Shiinaha wax badan kama duwanaan doonto tan Ruushka marka si fudud loo eego. Sidoo kale Beijing waa saaxiibka ugu weyn ee Iiraan, saaxiibtinimadooda kuma koobna siyaasadda oo kaliya, ee sidoo kale waa shuraako dhinaca dhaqaalaha iyo militariga. Laakiin Shiinuhu wuxuu Ruushka uga duwan yahay, kalama jecla in bariga dhexe uu ka qarxo dagaal weyn iyo mid kaleba.
balse haddii uu qarxo faa'iide ayuu ku qabaa isagu, maxaa yeelay beijing waxaa ka go-an in jasiiradda wakhtiga hore ka fallaagooday ay taiwan ay dib ay u soo ceshato. waxay fursad u aragtaa dagaal walba oo ka qarxa bariga dhexe, maadaama maraykanka iyo xulafadiisa halkaas ay ku mashquuli doonaan. laakiin waxay iyadana wey doontaa dhaqaale aad u tiro badan iyo dhanka ganacsiga wadamo dhowra oo dhanka gobolka ah. dagaalkana keliya kuma ekaan doono iiraan iyo israa'iile, waa lagu qasbanaan doonaa in lasoo wada galo lana wada aado dagaalka saddexaad ee dunida. sababtaas oo keliya shiinaha uma danaynaya dagaalka bariga dhexe, maxaa yeelay shiinuhu saameyn weyn oo dhaqaale iyo suuq weyn kuma laha bariga dhexe. hadda ayuuse doonayaa inuu abuuro suuq weyn oo gobolka ah, kadib markii cadaadiskii maraykanka uu dowladihii carabta uu saaray markii dagaalka ukraine uu bilowday. shiinaha galaangalkiisa xoogan ee dhinaca gobolka markaas ayuu xoogeystay. haddaba waa maxay mowqifka maraykanka? mowqifka xukuumadda washington ee ku aadan dagaalka laga cabsi qabay inuu bariga dhexe ka qarxo uma baahna inaan wax badan aan kasii hadalno. cid ay la safan doontona kama hadlayno, maxaa yeele maraykanka hadda ayuuba si toosa israa'iil u taageeraa, waana ninka badbaadiyey wixii gantaallo ahaa oo dowladda iiraan ay soo dirtay inaanay ku dhicin gudaha israa'iil. ghaza wuxuu la garab taagan yahay marka la eego taageero dhaqaale iyo mid militari si loo baabi'iyo dadka shacabka ee falastiiniyiinta. maraykanka dani uguma jirto bariga dhexe dagaal xoogan oo waqti xaadirkan ka qarxa, maxaa yeelay inta badan hantidiisa, ganacsigiisa, siyaasadiisa, arrimaha dibadda, ciidamadiisa, wax walba waxay ku sugan yihiin dalal badan oo ku yaala gudaha wadamada bariga dhexe. laakiin mowqifkiisa waa uu cad yahay, waxaanuu garab taagan yahay israa'iil. waana ninkii gantaalada badan kusoo riday gudaha dalka suuriya isaga oo faransiiska iyo ingiriiska kaashanaya habeenno ka hor markii la weerarayay magaalooyinka waaweyn ee gudaha israa'iil. maxay kula tahay adiga qaybta hoos aragtidaada ku reeb.